السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام الله ما ولا الله كجر جن الكي ومرك لي إيه مقال عصب سو دوادة ما شاء الله أذن كأجب هاد علنا صدق وروح ذا بضن أو إلى سعوتين ومحل هاي سبسكرايب كي لايك تين فراها بضن لكومن تيقى وروح ذا بضن ما شاء الله شير قرين تين مدح كركيس أي سارن تي سو دوادة ما أنتي إن محان إذن وضع محان سمحال هاي إيه وكو سابسين فيديو غان سيدا أركيسين بورتا جيدة دا آي يا ميرا قروح بضان إي جيد قروح بضان إي عنت قروح بضان إذن بالله ودا سوما ما شاء الله جيد كان هورتا ما أهم باق أن أستو ميرا هانا كبا حان باقة لكن جيد كان وحوكو يا لا داقة دا يدا فرقة إيه لبا جيدو واوينا كو تالو جيدا هان مركا إيه ميرا هان ما أهم ميرا ها سنت إيه مسا ميرا ها أو محال ده هاي آن لعونين ما أهم ميرا ها قاليغا أو وقت كان سمرك سوقه اه جيريال لها جيت كان آدي مرها أمعان بدنيهين آدي نمحال لها وفيتامين بدنيهين طبعا مرها إلهي فيتامينات إلهي أكو تلقى لها كجرو مركا قال هذا ويسكا كورتان يغو إسكا دقيني إسكا عنان حتى مسلمين تا عني لكن مركا هدي أيبا نقطة إنان سوق كورتو قرغا إماد وإسكا دقا وعنا ما شاء الله إلهي هنو بركيو إلهي وحو جيدو وحاجر آن لعوني كارين أو سنه marka insha Allah ma aha laakin kuwaas in halkan aniga baagan weyn oo diriska la ah iyo aad ay ugu badan yihiin miraha iyo kala nooc waan arki doontiin aniga soo guray hadoo Ilaahay yiraa inta kadib in video gan ma rabin inaan soo geliyo waxaan rabay video layga sugaayay oo ahay su'aalo asxaabta qaar ka mid ah isoo weydiiyeen inaan ka soo jawaabo haba ugu muhiimsanaato abaayo ku jirta halkan oo asxaabteyda kamida oo su'aal ahayda isoo weydiisay wadanka UK aan rabaa inaan ka soo hadashid in hadduu Ilaahay yira waxaan rabaa inaan u soo guuro information inaan iga siisan rabaa in mana iloobin su'aashaas laakiin way ila fakata sheekada ma fahanteen marka ha iga raali naqata abaayana halkan waxaan leeyahay insha Allah fiidiyowga ku xiga wuxuu naqon doonaa su'aalaha la soo weydiiyo oo ugu horeeyso su'aashaad ugu muhiimsan tahay waa su'aal oo mustaqbal iyo nolol iyo maxaal dhahay caruur iyo guuro ma sahlan insha Allah waana ka soo jawaabi doonaa mana ku iloobin igalan raali noqo waan kaaga mahadcelinayaa su'aasha ay soo weydiisay adigana iga raali noqo intaan kaala soo daahay fiidiyowga ugu dambeeyay su'aasha waa igu soo weydiisay shalay kohorna waa isoo weydiisay waana ku tala jira hadduu Ilaahay yira insha Allah su'aalaha way badan yihiin hadduu Ilaahay yira su'aalaha qaarna reply-da uga jawaaba qaarna waxay u baahan yihiin in video laga sameeyo iska jawaab ma ahan hadduu Ilaahay yira inta sadaa uga gudba maanta qadadeena Salamoon kaas waaye en halkaasna waxaa ii saaran bulqur geedkan bulqur la dhahayo oo waa iska qamadiga oo jajaban camal aad u macaan badan yahay hiliba ku samaysan kartaa nyaanyo xawaajiyaal afaaro haddii rabtidna biya ku karsan kartaa ani hadda saliid saytuun yar cusbo yar iyo biya le ku kari doonaa salmoonka aan ku cuni doonaa qudaarta maxal dhahay oo maxaa aan dhihi lahaa digirta kala nooca iyo karootada isku jirtana dhinacaan ku huuri doonaa hadduu Ilaahay yiraaho marka ma rabi malaaygan inaan dadanka ka qaado oo intaan xawaajiyaal kala nooca u qaso ku radiyo marbi dadanka xawaajiyaasha cuntada dadanka way ka qaadaan ama hilib ha ahaado ama cuntada kalaba ha ahaato marka waxaan rabaa wax yar oo beena inaan kor kale ka marmariyo liin dhanaana halkaas igu jirto huruudkana waa huruudka organic ah asagana aad iyo aad wuxuu u yahay maasha Allah caraf iyo wuxuu siinaa huruudkana waa iska taqaaniina waa cuntooyinka waxa lagu darsado ugu muhiimsan xawaajiga asaga ka caafimaad badan saw insha Allah waxaan rabaa qada yaro malaaygaasna dhadhankiisana way ka tagam rabaa waxaan rabaa inaan halkaas inta la fadhiisto garbasaarka inta u dhigto inaan malaay cunay yaa xamar weyna ma joogtaa inaan isdhahan rabaa ma fahanteen marka malaaygaana aad u macaan badan yahay laf kuma jirto laakiin waxa ku hal xabo laf ku jirta laakiin gooniyo ahay gooniyo aan maxal dhaara igu dardhahay laakiin intaan kale inta waa salmoonka caadiga oo maxal dhahay aan lahayn lafta waa jiirka kaligiisa dabka tusi itabsiyal dhaha fitamiinkiisa afaarihiisa laga ma sheekay karo aad u qaali badan yahay jeeb xanuunkiisa waxa waa asaga ma yaro laakiin haddana waa loo baahan yahay bisha labadood mar saddexdood mar hadda ku tuu hilibka waa la cunaa jeex ariga
neef arii adduunyan soo gadnaa soo maaha, asagaa ka muhiimsan. Insha Allah haddaa awoodi kartay ba awooddaada gaartay, ku tuuro aadi aada maxaa la dhahay oo fitamiinna u leehay, waana cunnada ugu caafimaadka badan uu ku jiraa sinaa ognahay. Ya Ilaahay waddankeena uu qaniga ku yahana nabata nooga dhigo. Waddamadan waxaa ku arkaysaa malaay Soomaaliya laga keena la dhahaayo, de ana waxaan dhahaa waa la soo xadale maahane, uma malaynaayo Soomaali sharci ahaan inuu uga yimid Ilaahay joogaan dhahaa. Yaa marka raabkaan dadaa rabo asxaabta qaar ka mid ah, yaa xaafada raabkaas asagana waxa waa shawaarmada, rootiga shawaarmada lagu duubo oo raabka eh. Allahumma salli ala Muhammad, waa kanaha ofinki, ofinkan geli doonaa. De muxuu qaadanaaba waa asaga dhanba itus itaabsiya la dhahaa, jileec saa'id waaye, marka mana la rabo inuu qalalo ama uu maxaa la dhahay gubto hadduu Ilaahay yiraa. De hawsha way iska yartahay, iisi weya la dhahaa, maalin markay hawsha kugu badato iyo markaa qorsho leedahay iyo aa layskaga tuurtaa, ma fahantiin? Marka qadadaynuu kamid ahay adeegaaneeta, asagana wuxuu kamid yahay adeegii xaafadda. Biyahan aaday u maxaa la dhahay ay u fiican yihiin, waxaa la galay kuleeladii iyo waxaan ku dhahay yaa biyaha cadday, horta si fiican biyaha cad loo cabo hadduu Ilaahay yiraa. Biyaha abal iyo liin waaye, abalkana shushu aa jecel, liintana dadkan kala cabaayo hadduu Ilaahay yiraa. Aniga laakiin biyaha cadaan wallaahi u badanaa, biyahan xataa badanaa ma cabo, marmar inaan iskaga tuurto waa laga yaabaa, laakiin biyahaas cad aa muhiim eh. Insha Allah waa waqtigii loo baahnaayna way tahay, intaasoo bilood aa qabow lagu soo jira oo biyahaba ayna kaa maqnayn, jirkina wuu rabaa laakiin adi ma cabi kartid, jirkaagina way ka maqan yihiin. So insha Allah khudaarta hadda way soo go'day sidaa arkaysiin, maxaa la dhahayay geedihii banaanka sidaa horeba kusoo aragteen saasay iska naqdeen, suuqana wuxuu naqanayaa, khudaar miiran uu naqanaa. So in waxaa fiican laga faa'iideysto, laakiin haddaa iska garab martid oo maxaa la dhahay tiraahid iga waad cuni makara, waaba necbaha kan dhanaankiisa iyo hebelowgiisa dhanaanka fitamiin waaye, waana u baahantaa, jirkaagii ka maqan yihiin, ma fahantiin? Marka ismuudiga dhukub isku sii, subaxi ku quraaco. Biyahan hadda dukaanka waxaa jiro wax la soo degsadaa jiro oo ab eh, oo haddaa ku gadatid lacag yarna lagaa siinaayo, diskonti kuusa maxaa la dhahayay fiicana maxaa la dhahay kuu naqanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa hooyooyinka especially inay isku dadaali doonaan, ay khudaarta si fiican u cuni doonaan, ma fahanteen? Waayo khudaarta jirkeenu ka maqan yahay, jirkeenu waa uuman yahay. Ani wallaahi hadda jirkayga rabadaan wixii ka dambeeyay waxaan dareemaa inuu si on ii haayo, ma fahanteen? Waana cabaasaasteyta biyaha aad iyo aad waa idinla qaybsaday, xataa fiidiyoyadeyda markaan rootiinka sameynaa biyaha meeshaan dhigta waa aragteen, waxa biyo ii safan biyahaas cadan soo gadanaa oo caagagaas yaryar suuqa hadda aadaa caagayga dalaq yaa habartaan gaaleed maanka aqli yarahan dhaacuudu billaa waa kaasaa rootigeeday ku ridahe, xabadeeda tufaaxa way wadataa, xabadeeda liina way wadataa, waxay dhaafayso ma jirto, ma fahanteen? Marka aday cun ku dhahayaan moogta waxaan inta soo gada talaajada gelihiis iska bululaayo maya, banaanka daa u baxayso xabdaada liinta hore u qaado, ila meeshaan wax ceeba ma aha moogta, in cuntadana ceeb ma ahan annaga xishoodkeena si kaleente eh. So laakiinse waxa waaya talaajadiyo isku dhex dardaran oon dhaqnayna adduunye Ilaahay ku jirto aa adeeg kale la keenay. Marka adeega ana adeega filahay ma ahaynin, because waxa waa adeegna wuu yiilay talaajada laftirkeeda tirtirmi iyo adduunye Ilaahay u baahneed iyo kala habees ma jirto. Sheekada waa kaasaa, inta ka soo qaba inta ka yeel waa bicihi adduunyada, yaa waa isdhex yaalaanaan ku dhahay adeega. Maasha Allah Ilaahay ha barakee, intaan haysana Allah siiyaan leenahay. Marka biyahan aaday u macaan yihiin, waana fiican yihiin biyaha liinta mar walba, laakiin muhiimadda waxay tahay khudaarta soo go'eyso in laga faa'iideysto, maadaama qabow hadduu yimaadba khudaarta xataa ma cuni karta, qabow hadduu yimaado waa aragteen sooba. Laakiin marka isbartid waa u baahantaa, waana cuni kartaa, barasho wax kasta barasho u baahan yihiin. Biyaha xataa mararka qaar ma rabtid, laakiin haddaa isbartid waa rabtaa, waa uumeysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah mar walbo hala isku dadaala dhaqtarka, before aadan dhaqtar aadino ama hirgab kuugu dhicin ama Ilaahay cudur ha naga haayo oodan caafimaad darro dareemin, waxaa wanaagsan inaa jirkaaga maxaa la dhahay ku dadaashaa
talaajada way iska barakaysan tahay, albaabkan kaleenta xataa daawooyinka sanboorka hay fiifarka saacadda camal geedaha markay fiixiyaan annaga hay fiifar lagama sheekay karo, ma fahantiin? Marka qadadeennana waa tanaha sidaanay ku soo baxday malaaygi iyo maxaa la dhahaaye qamadigi digirti, waa cabitaan biyo le u baahan tahay, biyo badan haddaa cabta intaasna cuntid maasha allah inaba caadi maahan. Marka insha allahu tacaala waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin sida quruxda badan oo iila socotiin oo iigu subscribe gareyhaysiin, khayr baraka idin dhaafay fiidiyoga fiidiyoga xigana khayr iyo baraka intaan ka gaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.